kulankani oo maalmihii ugu dambeeyay magaalada Muqdisho caasimadda Soomaaliya ugu soconayay wasiiro, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan degmada Mahadaay ayaa shirkooda waxay ku soo gabagabeeyeen maanta magaalada Muqdisho, iyagoona diiradda ku saaraya shirkani dhibaatooyin ay sheegeen in xilligani ay ka taagan yihiin deegaano ka tirsan degmada Mahadaay iyo gobolka Shabeellada Dhexe, iyagoona ku eedeeyay dhibaatooyinkaas inay wadaan shakhsiyaad gaar ah oo doonaya inay boobaan guryo dad shacab ay leeyihiin, taasna ay tilmaameen in marnaba aysan ka aqbali doonin, waxayna shakhsiyaadkaasi ay ku eedeeyeen gadaal ay ka riixayaan xarakada Al-Shabaab sidii hadalka u dhigeen. Mas-uuliyiintii kala duwanaa ee halkaasi ka hadashay waxaa ka mid ahaa xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim, guddoomiye ku-xigeenka dhinaca maaliyadda ee degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe Maxamed Cali Xuseen, iyo xildhibaan Ismaaciil Cabdi Qaasim, waxayna uga digeen shakhsiyaadkaasi in arrimahaasi ay joojiyaan, isla markaana waxay baaq u direen maamulka Hir Shabeelle in arrintaas sida ugu dhaqsiyaha badan waxa ugu qabto. Shirkeenna jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay kadib markii aan yeelanay shirar socday maalmahan, gunaanadkiisna uu maanta yahay kaasoo ku saabsanaa dhibaato ba'an oo ka taagan deegaanadii degmada Mahadaay hoostago ee Sabax Jasiiro. Go'aanadii ka soo baxay waxaa ka mid ah kow, inaan cambaareyno dhibaatada ka taagan deegaanadaas oo ah dhulboob, la boobayo dhulkii, la isticmaalayo ujeedooyin kale, taasoo keeni karto isku horimaad qabaa'il, isku horimaad deganaansho darro. Sida la sheegayo waxaan aan cambaaraynaynaa in beer uu dalag ku yaallo loo isticmaalo awood gaara in la gidiyo dalaggii xoog lagu qaato, waa cambaaraynaynaa. Waxaa kale oo ka soo baxay shirkaani inaan dignin halkan ka dirno. Waxaan leenahay beelaha wada dega deegaanadaas waa dad walaalo ah. Sida aan ka warqabno arrintaani, fikir midaysan ayay ka gaareen. Waa ku maasiin waxaa wada shakhsiyaad. Shakhsiyaadkaas waxaan leenahay wax ujeedo aad ka gaaraysin ma laha. Beerahaas oo qaarkood ay ku yeelaan dalag, sida aan wararka ku helayana la isku dayayo in la gidiyo dalagaas ee lagula wareego dokumenti faalsa ah. Waxaan rabaa marka inaan degniin u jeediyo beelaha ku howlan hawshaas iyo dadka gadaal ka riixaya ee nabadiidka ah iyo dadka isku dayaya dokumentiga been abuurka inay dhulkaas kula wareegaan ee ay isku diraan dadka walaalaha ah ee wada degan halkaas. Waan u digayaa anigoo ku hadlaya magaca maamulka degmada Mahadaay. Waxaa kaloo aan rabaa inaan gaarsiiyo dowladda Hir Shabeelle dhibaatada ka jirta meeshaas, ayadana in ay ogaato cawaaqib xumada iyo dhibaatada iyo dadka lagaga barakicinaya meesha ee dhulkooda lala wareegayo, ayadana ay ogaato oo laga sameeyo dokumenti si hadhow loo ogaado waxa halkaas ka dhacay. Aniga waxaan baaq u soo jeedinaynaa dadka meesha degan ayagana inay dhulkoodaas ay xafitaan, dhulkoodaas ay ciddii kusoo duushana ay iska dhiciyaan si ay meeshaas ay ayaga ay ugu madax banaanaato. Dokumentiga beenta oo lala wareegayana dokument shaqeynaya ma aha. Waa in dadka dhulkaas laga banaanka laga qaado oo dadka kusoo duulina ay ka leexdaan. Dowladda Hir Shabeelle oo madaxa u yahay ninka la yidhaahdo madaxweyne Waare, waxaan u sheegaynaa asagana arrintan inuu la socdo, guddoomiyaha baarlamaanka Hir Shabeelle, guddoomiyaha ku-xigeenka, maamulada meesha, in dhulkaas aan la boobi karin, dadka boowayna laga hortago. Taas ayaan soo jeedinaynaa. Cabdiraxmaan Waaberi, Somali News, Muqdisho.